بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج كيني انا ومعذرنا دورك اقويانك وانت بدلان كغف اللونو ارمها سويالك لغنك افكا سياسة دا وميدا سوماليات ايو ارمى بدلان اوكالا اوكولاران برنامج كان وغيبتي لبعد مانتا انو هالكي كسي عن بغادي دونو وحنو دول تاغن هاي قضب انو ومعذرنا محاكا جرا سوماليدو ان اي تهي ويدا دوني دا barnaamijka waxaa inta badan iga la qayb qaata Dr. ama Professor Qasim Xirsi Faarax oo ka tirsan Haldoorka Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Canada. Ilad farsamo ayaa ino soo gashay laakiin imika dib ayaan u hagaajinay waana ka mad ka raali gelinayna daawadayaasha qadarinta leh. Professor ku soo dhawow Aero TV marka koowaad. Bismillaahirrahmaanirrahiim waan ku soo dhawahay dhammaan marka qabanqaabiyaasha iyo shaqaalaha iyo dhegeystayaashaba aad baan ugu mahadcelinayaa. Way yahay soo dhaweyn kadib qaybtii labaad ee barnaamijkeen ayaanu maanta dul taagannahay. Maxaa ka jira Soomaalida waa hooyada dunida ayaynu weli ku gudo jirnaa. Waxaanu maanta soo qaadan doonaa saddex qodob oo arrintaasi aanu mid walba gooni ugu ifin doono, kuwaas oo kala ah dhinaca sayniska, dhinaca diimaha, iyo xiriirka Soomaalidii hore iyo ambiyada ay wada lahaayeen. Bal marka koowaad, dhinaca sayniska, maxaad inooga sheegi kartaa qodobkan ah Soomaalidu waa hooyada dunida? Soo dhawow. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxa weeyaan hooyadu waa Soomaalida, Soomaalidu waa hooyada dunida oo dhan, dadweynaha adduunka ku nool oo dhan, noocad walba ay ahaadaan, waxa ay ka farcameen dalka Soomaaliya. Sidaa darteed dadka ku haray halkii laga farcamay ilaa haatan jooga ayaa waxa ay yihiin awoowayaasha iyo ayeeyayaasha ummadaha adduunka ku nool oo dhan. Sidaa marka aan leeyahay, waxa ay dad isweydiinayaan Soomaaliya, magaca Soomaaliya hadda la sameeyey, Soomaaliya oo dhan ma jiraan? Waa dad hadda qaar carab ka yimid iyo qaar xagga ka yimid Afrika iyo waxaas ay leeyihiin. Laakiin marka waxaa ila haboon in aan qeexo Soomaalida aan ka hadlayo juqraafi ahaan aan ku qeexo. Soomaalida aan ka hadlayo marka aan juqraafi ku qeexo waxa ay tahay Soomaalida degan geeska Afrika. Geeska Afrika oo ah xagga xadka la leh badda Cas iyo badda Hindiya. Labadaas badood dadka kulaalaya ayaa la yiraahdaa geeska Afrika. Markaa la yiraahdo geeska Afrika, halkaa la yiraahdo taariikhda oo dhan waxay sheegaysaa aadanuhu in ay kasoo farcameen geeska Afrika. Haddii ay tahay geeska Afrika, waxa weeyaan yaa haatan ku nool geeska Afrika? Waa Soomaali. Okay, Soomaalidu marka maanta aan sheegayno ma ahan xuduudda todobada macalin u sawiran lambar todoba kale u sawiran ma ahan. Waxa ay tahay Soomaalidu haddadan dhow ayay Soomaalidu waxay deganaayeen ilaa Eritrea iyo qarkeeda. Waa laga soo raray, waa laga soo minguuriyey maxay tahay magaalooyinka ugu dambeeyey ee haddeer dagaalkii 77-kii dhacayay. Waxa uu ka dhacayay Soomaalida oo rabtay in ay dhulkeedii soo xoreysato. Dhulkeedaas ay rabtay inay soo xoreysatana waxa uu ahaa Harar iyo Hawaas. Waa tiihasaa lagu qaadayay. Marka Harar iyo Hawaas waa dhul Soomaaliyeed oo aan hadda noolnahay, aan hadda si cad aan u ognahay oo dadkeedii nool yihiin. Laakiin haatan waxaa la joogaa in xataa Harar iyo Hawaas Soomaalidii laga soo dhameeyey oo laga soo barakeeyey oo hadda magaalada la dhaho Jigjiga ay Soomaalidu ku yihiin aqaliya. Waa sheegtaan waa caasimadoodii, laakiin marka la eego amxaarada degan iyo Eritreyaanka degan iyo Oromada degan waxay Soomaalidu ka noqonaysaa lambaryaa. Sidaasay ku socotaa marka oo lagu soo xaaqayaa. Sidaa darteed Soomaaliya waxa ay deganayd kor ilaa iyo dhulka Eritrea ilaa iyo xuduudahaas hadda aan soo sheegnay xeebta oo dhan. Dadkaas baa Soomaali ahaa. Marka Soomaali inay ahaayeen maxaa caddeynaya? Waxaa caddeynaya sintiga sinti ahaan aan kasoo jeedno oo asalka ah oo ah dad inay yihiin isku lawaamix ah. Aragtida marka la arko hore laga garanayo dad isku midab ah, dad isku luuqad ah, dad isku dhaqan ah, iyo dad isku diin ah. Intaba ay isla yihiin, intaasaa lagu fahmayaa.
qaar badan oo marka la masiixiyadeeyay baa jira oo oromaha tabab ku badan oo maaragtay laga tirtiray oo qabiil kasta oo soomaaliyeed waxaa ka jira qayb ka mid ah oo ku dhex jirta oromada. Sidaas darteed halkaas waxaa ka dhalanaysaa dadka asalka ahaa ee dhulkaas geeska Afrika deganaa waa dadka Soomaaliyeed oo haatan maanta Soomaali loo yaqaano. Magaca Soomaalina aan hore u sheegay in mar hore Allah subxaana wa tacaala u bixiyey awalgood bay Soomaali ahaayeen. Okay, waayahay. Markaan juqraafi ahaan iyo dhulkay degan yihiin oo taariikh fog leh waqti dheer naga qaadanaysa saan usoo koobno, bal dhinaca sayniska markaad u kacdo bal qeexitaankeeda iyo waxa lagu qeexay soo dhawow. Xagga sayniska waxa weeyaan sayniska cilmiyo fara badan baa ka hadla oo maaragtay tiro badan aad u badan marka, laakiin badanaa midka xoogga saara oo dadku ay xoog saaraan waxa weeyaan cilmiga anthropologyga dhaho. Anthropologygaasi waxa uu soo saaray dhowaan gabadhii ugu da'weynayd qof dhintay oo la helo la fehesiyo. Marka gabadhaas Lucy baa loo bixiyey, waxaana laga helay xagga harar iyo hawaas dhexdooda laga helay, Tana River ayaa laga helay dhulkaas oo ah marka dhul Soomaaliyeed oo dagaaladii axmed gurey iyo halkay ka dhacayeen ah. Gabadhaas iyada ah marka taariikhdeeda la baaray in ka badan 5 milyan oo sano ayay noolay. Marka 5 milyan oo sano ka hor marka la eego sidaasay tahay, halka ay iska galaan dadka Soomaaliyeed iyo qabiilka Turkaan ayaa isagana waxaa laga helay wiil dhalinyaro ahaa, meydkiisa laga helay oo Turkaana Boy baa la yidhaahdaa kutubta ugu qoran. Turkaana Boy marka oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo subax intuu guri ka baxay, macnaha marka la helo laf kamida wax kamida la helo ayaa la tixraacayaa wixii oo dhan. Baa wiilkan waxaa lasoo saaray in asaga iyo ay israaceen odayaal dad dhawaaweyn oo dhalinyaro xoog la israaceen si ay ugaarsi usoo ugaarsadaan. Marka ugaarsiga qaabka u ugaarsanayeen iyo qalabkii ay wateen baa waxa uu yahay qalabka ay ilaa haatan Soomaali ay ku ugaarsato oo waran iyo gaashaan ah. Sidaasuu ku ugaarsanayay ugaartii nooca uu dalbayay oo raadinayayna waa lasoo ogaaday iyaguna, waa nooca dabataagta iyo la dhaho oo naqaano. Markaas ugaartii marka uu ku dhex jiray ugaarsigeedii uu inuu geed cunay sona iyo maoyaan wuu xanuunsaday, waxaa loo maleeyay kolley inuu xanuunsaday uu soo noqday. Sida waxaa laga garanayaa waxa dhantii anaga waxaa laga garanayaa yaan loo maleyn wax macnaha la iska abuurayo. Markaasaa waxaa lasoo saaray inuu guri kusoo noqday. Markuu kusoo noqday ay islaamihii xaafadaha joogay ay baxnaanin u qaadeen meel tubkii biyo mareenka ahaa markay geeyeen oo ay u weji dhaqayeen oo manaa kolley waxaa laga yaaba biyaha inay isku daaweyn jireen. Markii meeshii joogay ayuu ku dhacay oo sidaa ugu dhintay ku soo xay. Dumarkeena ay ka kala carareen meeshaas, sidaas ahaankaa looga helay. Wiilkaas marka la baaray, marka siduu u ekaa waa Soomaali meesha taagan. Haddii DNA-ga Soomaaliga marka lagu baaray waa nin Soomaaliyeed weeyaan, sidaasaa lagu gartay. Marka dadka Turkaana inay yihiin dad Soomaaliyeed laakiin ay marka midadba kale iyo DNA-ya kaleta ay soo galgaleen oo sidaa ku tabaaday. Xaggana sida carabtuna sidoo kaleeto ay DNA-yaal kale soo galeen oo halkaas marka DNA-ga 36 oo habla uu yahay DNA-ga ay ummadaha oo dhan u baahan yihiin oo haystaan, laakiin cidda qaybisa oo kala firdhisa oo ugu badan adduunka haysashada DNA-gaas ay Soomaali yihiin. Sidaas baa marka xagga sayniskuna oo dhan ahaan uga caddeynaya maadooyinka badan oo saynis ku jira. Maadada anthropologyga saasay ku caddeynaysaa midda economica iyo xoolo dhaqashada waxay ku caddeynaysaa waa dadkii ugu horreeyay Soomaalidu ee xoolo dhaqda oo fakara oo keena in xayawaan nool oo sidoodoo kale xayawaan u ah inay soo qabsadaan oo ay rabaystaan. Marka rabaysiga ama tarbiyeysadka xayawaanka waxaa laga bartay Soomaali oo ah ari dhaqasho, loo dhaqasho, geel dhaqasho iyo in la ugaarsado oo la soo qabsado kuwan kaleeto oo iyagu iska carcarariyo oo ah wildlife kala dhaho. Wayahay. Inta haddaan kaga gudubno qodobkan oo isaga ku dhiisa aada u mugweyn, bal dhinaca diimaha iyo diimihii hore
xiriirka ay la lahaayeen iyo waxa ay ka yiraahdeen jiritaanka Soomaalida iyaga bal dhinacaas ka war. Dhinacaas horta aad buu u fara badan yahay. Marka la fiiriyo saddexda risaalo oo Ibraahimiga ah, intaba Soomaalidu way si sarbeed ah ama si cad bay ugu cadiyeen, ugu suntan yihiin, ugu sheegan yihiin, waxayna aad ugu sheegan yihiin diinta Masiixiyada. Masiixiyada waxaa ku jira dhowr aayadood oo farabadan, wax farabadan oo sheegaya geeska Afrika, sheegaya oo sheegaya markaa weliba magaca Itoobiya isticmaala badanaa, magaca Itoobiya intuuna markuusan jirin baana Baybalka la qoray. Laakiin Baybalka markii la cusboonaysiiyo marba magaca markaa socda baa lagu qabtaa. Marka Itoobiya ay ku qabtaan ayaga oo ka eegaya in Itoobiyaanku ay maal yihiin dadka buddigaha u ah diinta Masiixiyada xataa adduunka oo dhan. Taas marka waxaa weeyaan waxay ka timid fikraddaasi ama arintaas ay ka timid xaqiiqo weeyaan. Xaqiiqadaas waxay ka timid in markii ugu horreysayba Masiixiyada qofka ugu horreeyey oo faafiya bacda Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam waxa weeyaan Matthew. Matthew waxa ay taariikhdu dhan caddaynaysaa inuu ahaa wiil asaga oo yar ay hooyadiisii aabihiis ka wateen magaalada Seylac iyo meeshaas qiyaastii ka baxay halkaa iyo waxa uu tegay markaa dhulkan Beytlaxam iyo adiga Falastiin hadda lagu tegay. Markuu halkaas ay reerkaas tageen waxay shaqo ka bilaabeen badda inay ka jilaabtaan. Badda ayay kalluumaysata ahaayeen. Say kalluumaysata oo ahaayeen maamulkii meesha ka jiray ayaa isaga waxa uu u doortay inuu kalluunka dadka soo tabanaya canshuurta kasoo qaado. Marka canshuur qaadaa laga dhigay, canshuur qaadihii si uu ahaa baa maalinkii dambe canshuurta badda ayaa uu qaadayay. Kadib waxaa loogu daray canshuuraha berriga. Canshuuraha berriga iyo badda ayaa loo xilsaaray, wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda oo kale marka canshuurta soo aruurinaya. Sidaas isagoo jagadii ku hayaa ayaa sida Baybalku ku qoran wayaan oo cad baa waxa u yimid subaxii dambe isagoo xafiiskiisa fadhiya oo warqadaha si caadi u haysta oo wuxuu kala qoraya xisaabtii dejinaya ayaa waxaa soo hor istaagay Ciise Masiix calayhi salaam. Ciise fartu sidaa ugu soo fiiqay wuxuu yiri wariyaa adiga soo baxay ku jira. Markiiba wuxuu u daayay uu soo daba raacay. Hor socday uu daba socday daba socday meesha uu kasii geeyey halkaasuu diinta ka baray. Daacigii koowaad buu noqday. Kadib kuwa kale soo raaceen oo xawaariinta ah. Wiilka isaga ah markii dambe markii Ciise Masiix calayhi salaam ay isku dayeen oo in ay maaragtay ay dilaan oo isku tallaabta ku qodbaan si ay dilkiisa xataa ceeb u sii dabadhigaan ayuu waxa uu sameeyey isaga. Arrintaas markay fashalantay kadib ayaa Ciise Masiix calayhi salaam iyo hooyadiis iyo Matthew sida taariikhda lagu hayo isu soo raaceen xaggaas ay u soo baxeen iyo bariga iyo koonfurta koonfur bari usoo kaceen. Koonfur bari markay usoo kaceenna meesha keliya ay usoo kici karaan waa Soomaaliya. Soomaaliya markay saa usoo aadeen Soomaaliya baa ugu wardambeysay. Ciise Masiix Soomaaliya ugu wardambeysay, Matthew Soomaaliya isu kusoo noqday, Maryam halkaasaa ugu wardambeysay. Arrintaas halkaasaa markay dacwo kale ay kasii wadeen oo Ciise Masiix calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa ay Soomaaliya ay marka tahay waa xaggii dhammaadkiisa. Asalkiisana Ciise Masiix calayhi salaam mar alle markii uu dhashay waxaa riyo ku arkay boqorkii Soomaalida. Boqorkii Soomaalida markuu riyadii ku arkay oo boqor wanaagsan ahaa oo Ilaahay marka dadka wanaagsan riyooyin saxo tusaa baa wuxuu gartay Ciisihii la sugayay wuu dhashay. Beytulmaq laxam buu ku dhashay, hooyadaas Maryamaa dhashay. Dhag intii odhan markuu ogaaday buu wuxuu la xiriiray boqorkii dhulka Khaliija Carab joogay iyo boqorkii Yemen joogay. Saddexdeeda boqor baa israacay. Saadkii lagu baxayay iyo gaadiidkii lagu baxayay oo dameero ahaa kulligood waxaa keenay boqorkii Soomaalida. Waxaa kale oo keenay dhammaan qalabka aan maanta caruurta marka ay dhashaan aan siino oo ah hadi geed la dhaho, malmal, ahaaishaa mid kale oo luubaan. Intaasuu qaaday waa hadi iyo luubaan iyo malmal iyo xabad ayuu qaaday iyo qalab kale iyo caruurta maryaha yar oo caruurta lagu dado
intaas oo dadbu qaaday oo cunuga hadiyad uga dhigay uu u tegey maryama u tegey ayagoo waliba boqorkii sii mareen oo boqorkii markay sii mareen uu yidhi markaad soo aragtaan meesha jooga isoo sheega oo kadib uu isagu marka boqorkii soomaalidu uu labadii kale ku yiri ninkaasi waxau u leeyahay iisoo sheega cunku xagulgu ku jiro inuu duluu rabaa annaguna aan kala fukadno reerkana aan u digno inay cunuga la baxsadaan sidii la yeelay saddexdoodii waa wise man baa la dhahaa wise mankii saddexoo bibleka ku qoran tahay midna xagga u dhaqaaqay midna xagga midna xagga afarta benitay u kala dhaqaaqeen yarkiina wax yar kadib biligi kadib waa lala soo baxsaday soomaaliya lala soo aaday masar baa lala aaday baa la yidhaahdaa masar marka waxay taarikhda sheegtaa inuu masar mar joogay kadibna uu baxaari noqday oo badda dadka doomaha uu kaari ka noqday markaa badda uu isla joogi karay masar ilaa iyo soomaaliya intaas labadaba uu ku dhex noolaan karay ilaan markabkaasuu la socsoconayay ugu dambaystii 30 jir isagoo ah buu soo noqday marka 30 markuu jiray wuu dacwada ka bilaabay dhulka falastiin iyo israa'iil hadda isku haystaan 3 sano kadibna waxa weyaan uu ka tegey 3 sano kadib markaa waxa uu soo aaday sida taariikhda wuyo ku cad xagga soomaaliya buu baybalkana laga garan karo qur-aankana laga garan karo kulligood aayado badan marka la fiiriyo halkaas ayuu soo aaday laakiin waxaa iska nasiib daraa culummadii badankooda inay u qaateen in ilaahay samada u qaaday oo cirka uu hadda joogo oo halkaa fadhiyo oo waa danbe soo noqon doono waa arrin aad macnaha marka masale aad u khatara weeyaan laakiin xaqiiqada waxay tusinayaan waxaan soo aruuriyey in ka badan 50 aayadood oo caddaynaya inuu ciise u dhintay sidii qof caadi ah oo kaleeto oo binaadanka caadiga ah oo saa ula mid ahaa marka wayahay halkaa arrimo badan oo xiisala ayaa ku jira muse ciise masiix dhalashadiisii waad ka warantay waxaa aad u xiise u leh ninkii ugu horreeyey ee diin fidiya ahaa oo isaga kadib waxaad tiri matius yuu ahaa hadda ka hor buugaagii maqaamkeena muqadaska waxaad ku sheegtay matius inuu la micno yahay matan oo magac soomaali ah oo markaa si loo eegana noqonaya tiri weismankanna in badan waa laga hadlay hadalkaaga waxaa ku jira buugaagii ku jira inuu soomaaliya muddo ku noolaa nabiyullaahi ciise calayhi salaam intii la la-aayo in kaleba hadda waxaad ku soo dartay dadka aaminsan ama culimmada inta badan waxay ka hadlaan baa tiri in sare loo qaaday laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inuu soomaaliya yimid oo uu soomaaliya ku geeriyooday oo si dabiici u dhintay ma sidaasa hadalkaaga waxaawa sidaas weeyaan waxa inay kor aadeen dadku waa dhaqan bini aadamka oo qofka ay jecel yihiin ayay saas iska dhahaan oo dhahaan qaarkoodna qabrigoodu samadu ku yaalaa qaarkoodna weli waa nool yihiin oo ilaahay bay xagga la fadhiyaan waxyaalahaas dadku iska dhahaan marka waxyaalahaas oo dhan waa qofka jacaylka ay u qabaan wax ka keenaya weeyaan iyo qadarintay u hayaan keligiina ma ahane nabi idriis baa sidaa la dhahaa waxaa kaloo la dhahaa adigu dhowr kaleeto oo dad maaragtay ama saalixiin wanaagsanaa ayaa sidaas la yidhaahdaa xataa dadkeenna qaar badan oo suufiyaasha kamid ah qaar suufiyaasha kamid ah ayay waxay dhahaan samaday aadeen oo weli way nool yihiin balse deliisha ugu dhowba waxay tahay waxaa hadda ka jira dalka libya ayaa waxaa ka jira koox tiro yar oo dad ah oo dhahayo muxamed alqadaafi uu nool yahay samada joogaa marka intaasaa daliisha weyahay qodobkan ku salaysan ciise masiix ama nabiyullaahi ciise calayhi salaam adiga aad ka aaminsan tahay inuu si dabiica u dhintay qeybaheena dambe ee barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa wixii daliila ah ood haysana kolley bulshada waan usoo bandhigi doonaa waynu kasii gudbi waxaynu u gudbi qodobka ah xiriirka ambiyada iyo soomaalida inta aadan su-aasha aan ku weydiin saad sheegtay dadka soomaalidu in badan oo kamid ah arrimaha diinta maalinta horena waan ka hadlay marka laga hadlayo dad gooni ay ku riixaan dad gooni dhar gooniya wata muuqaal gooniya wata ayuunbaa lagu riixaa inay diinta ka hadlaan inta aadan taa ka jawaabin bal arrintaasi maxaa u sabab ah qofka diinta ka hadlaya inuu muuqaal gooniya yeesho dhar gooniya wato garkiisa iyo muuqaalkiisa arrintaa maxaa u sabab aad leedahay arrintaa waxaa u sabab ah bini aadanka ayaa mar walba daciif ah waxaa jirta oo caadiyan bini-aadanka la arkaa marka uu nebi u yimaado qolo rasuul markuu u yimaado oo uu risaalo gaarsiinayo oo uu u sheegayo
sida Allah subhanahu wa ta'ala uu ka rabo inay sameeyaan oo ku amrayo iyo sida ay u cibaadeystaan markaas markiiba qofkay la yaabaan waa binaadanka qalbigiisa markuu soo fukaro qofkii bay la yaabayaan way eegayaan Allah qofkan u jeedaa walaaki soo nadiif u yahay soo qurxan yahay soo dharkiisu yahay qofba oo xikmadda ka imaanaysa wuxuu ka mid fiirinayaa markaasay ayagoo is ogeyn dadku waxay bilaabayaan qofkii inay ilaaheeyaan shakhsiyankiisii bay ilaahnimo ku cabirayaan marka waxay ka dhigayaan qofkan qurub yar oo kasoo go'ay Allah oo halka taagan ayay ugu yaraan ka dhigayaan kadibna way sii badataa oo way caabudaan taa marka waxaa u daliil ah dhammaan marka aad eegto taariikha confucianismka taoismka baashe qolada hinduuska karnashi iyo krishna iyo marka eegto buddha marka aad eegto marka kuwa ay diinaha ibraahimka ah yuhuudda weliba way ku yartaa yuhuudda taasi laakiin masiixiyadda marka aad eegto iyo xataa muslimiinta kulli marka aad eegto waxaad arkaysaan qofkii loo soo diray way ku camiranayaan markaasay ugu yaraan waxay leeyihiin asaga ilaahay loo sii maraa la-aantiisna ilaahay ma hadli karto marka dabaaba ilaahay saa ku noqonaya wayahay waad baasantahay taasaa keenta qofka qabiilkiisii in loo wada camiro sidaas sidaa darteed soomaali waxaa ka dhacaysay marka qof baa mucallin qur-aan ahaa dadka diinta barayay qabiilkiisii oo dhan baa lagu camirinayaa laleeya marka waa qabiilkii awdiyada ahaa sidaan ahaa oo dadkii ka xiga ama dharkay xirtaan saas darteed waxaad ku garanaysaa dharka qamiiska ah soomaaliya waxaa weeyaan waxaa xirta badanaa qofka kuwa toogsadayaasha xirtaa muqdisho markaad joogay qofkii qamiis qaba oo gurigi soo hor istaago automatic waxaa la fahmaya inuu toogsada yahay waxaa laga dhigay marka diinta islaamka oo dhan wax lagu toogsado qofka islaamka calaamada lagu karta inuu qamiis tahay qamiiska calaamada lagu kartana ay toogsi tahay waxaasoo dhan marka waa maskax bii dadka ku jirta wayahay waad baasan tahay qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta xiriirka ka dhexeeya soomaalida iyo ambiyada saan qayb baan hore oga hadalnay dad badan oo soomaaliyeed oo waxaa jira maanta magacdooda magac qurux badan oo wanaag ka hadlaya ama wanaag ka talinaya ama wanaag farayaala ay abtirsigooda uu galo bal adoo kusoo dhawaanaya xiriirkan ambiyada iyo soomaalida mar kale soo dhawow xiriirkan ambiyada iyo soomaalidu aad baa looga fahmayaa dhaqanka soomaaliga hadday tahay magacyada qabiilada hadday tahay magacyada dadka hadday tahay magacyada maxaato dhaqanka waxyaalaha ah kulligood aad bay ugu dheehan yihiin magaalooyinka magacyadooda waxa dhan way ku dheehan yihiin laakiin dadka ayaa waxaa loo baahanyahay in qofku uu wax u fiirsado isagoo si daacadnimaa waxa u eegayaa aan u eegayn wixii hortay ma la sheegay sidan haddaan hortay la sheegin ma sheegno weeyaan aqoon nooca ah qofka hortiis in la sheegana qofka soomaaliga ma aha inuu sheego waa inuu qof dadow sheegaa ama qof carbeed sheegaa waayo qofkii carbeed baa sida hadda tii hore oo kale waxaa laga dugsanayaa inuu yahay qofkii diinta laga dugsanayaa marka arrintaasi waxay tahay qaabka ah maalan qabaailka soomaaliyeed waxa tiro badan jiribiyo la yiraahdo nebi hebel hebel nebi sidaas la yiraahdo waxaa jira xabaalo ambiya oo ku safan ilaa iyo zayla ilaa iyo maxaato dhulka ilaa iyo boosaaso inta ka dhexaysa badda xeebkeeda xabaalo ambiya la yiraahdo oo la garan karo ambiyadii marka xataa la qiyaas karo kuway ku sheegayaan waxaa jira xabaalo la taagay oo laakiin aan la ogeyn wax ku jira qaarkood ay dhahayn jinni baa ku jira waxaa ka mid ah matalan meelo waxaa jira ay midaa masjid ahaan jirtay oo la yiraaha meeshan waa meel barakaysan laakiin jinniyaa barakaysta la yiraahdo taa tusaalaha ugu dambeeyey waxa uu yahay waad ku garan kartaa dowladdii ugu dambeysay markii hadda dowladahan casrigaa la abuuray kahor dowladii traditionalka ahaa caadiga ahaa dowladdii ugu dambeysay soomaaliya waxay ahayd dowladdii ajuuraanka ajuuraankii marka waxay ahayd dowladda horumar samaysa ceelal bay dhisi jireen waxay dhisi jireen meelo biyoxireenno marka biyoxireennadii iyo ceelasha ay sameeyeen maanta waxaa la yiraahdaa jinni baa leh waa yamays baa la dhahaa yamayska oo jinnigaa la dhahaa waxaa dhaha marka jinniyaa qoday jinniyana ma qodayna dad soomaaliyeed baa qoday oo caadi ahaa markaas waxay dhahaan waa meel jinni galaan ah
magac iyo jooraanka laftigiisa oo jinni loo baxshay oo laga baqaa. Dhibaatadaas baa markay iska jirta dadka mar walbaba waxay u baahan yihiin caqligooda iyo cilmigooda inuu update ahaado, aduna update ahayn oo kala googo'o. Qofkii dambe meeshii wax ka go'een oo hakadka ahayd waxbuu ku buuxbuuxsanayaa waxyaalahaasay markuu ku buuxbuuxsadeen. Waxaa jirta marka dadka abtirskooda qaar ku jirtaa hebel nebi iyo ay taas ku jirtaa waxaa ku jira magacyada marka nebiyada oo aan la baxno masalan dhulka waqooyiga Soomaaliland hadda la dhaho magaca iyada ugu caansan oo lala baxo koonfurtana aan laga helinin waxaa ka mid a Khadar yarkii Khadar hebel iyo hebel Khadar iyo baa la dhahaa. Khadaryaalkii marka saas ahaa maxay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen khadarkii nebi Muuse calayhi salaam mar sameynayay tour guiding oo u sameynayay waday wadada ku waday doonaha iyo intaas oo cilmiga uu ka baranayo. Khadarkaas baa marka meeshaas ka jiray maadaama uu halkaa ka jiray dadkii way jeclaadeen magacay caruurtooda u baxsan jireen ilaa haddana waa socotaa. Waxaa ka mid ah magacyadan kaleeto oo tubaac iyo kulli saalax luqmaan kulli waa lala baxaa magacyadii waxaa weeyaan ambiyada. Dadyooga marka ugu isticmaalka badan weeyaan ilaahadka soomaalidu magac nabiyeedka magaca maxamed oo kaleeto maxamed nabiyullahi maxamed sallallahu calayhi wasalam labo wadan baa adduunka ugu isticmaal badan waa dowladda Chad Chad la dhaho iyo dowladda Soomaaliyeed macnaha qaama qaranka iska dhaha ama nationka qurunta Soomaalida iyo Chadna waa hal qabiil oo bay u badan yahay waa laba qabiil bay Chad ka kooban tahay oo qabiil Qur'aan la dhaho iyo qabiil kale oo yahay qabiilka Qur'aan la dhaho waa jilib ka mid ah qabiilka Gare oo Gare u kala baxaa Qur'aan iyo Tuf. Marka Qur'aanyoodii baa xaggaas aadeen badankoodii qaar badanna dibaarkana ku saareen marka saasi magac ula baxeen. Halkaasa waxaa ka dhalatay marka in magaci Maxamedka la isticmaalo oo shan wiil ninka dhalay kulligood waa wada Maxamed, Maxamed Awal, Maxamed Thani, Maxamed Thalath, Raabic, Khamis baa dhaha. Annagana curad kasta waxaa la bixiyaa Maxamed, saas Maxamed, Maxamed, Maxamed. Marka waxaa weeyaan waxaa meesha ka muuqata inaanu nahay dadkii mar walba ambiyada ku xirnaa. Waxaa kaloo tusaale ah qabiilka la dhaho Ciise, Ciise la dhahaa maxay ku noqdeen? Waa markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa horta ay buddigo u tahay diinta macnaha Tawraad, kitaabka Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan, Masiixiyada iyo Kiristaanka, Masiixiyada ama Kiristaanka dhe iyo Yuhuudda iyo Muslimka intaba ayagaa buddigo u ah oo ay ka bilaabatay oo ka farcantay oo xog xaruntoodii ah. Marka markii ay kiristaanadu bilaabanaysay dadkii ugu horreeyay ee aqbala ayaa waxaa ahaayeen qabiilka Ciise, qabiilka ilaa hadda Ciise lagu dhajiyay waa dadka Ciise raacay, waa dadka Ciise, waa dadka Ciise sidii loo lahaa waa kuwaasa Ciise ilaa hadda joogay. Sidaas si lamid ah ayaa marka qabiiladii iyo wax walbaba ay magacyadaasi ugu xiran yihiin dhulkana xabaalihii ay yaalaan oo xabaalo ambiya la dhahaa. Wayahay aad baa u maasan tahay, waan soo gunaanadeena barnaamijkeennan. Runtii waxaan halkan ku helnaa ambiyo badan oo lufta ku dhooda Soomaaliya inay kasoo baxeen, yimaadeen, ku dhaleen, ayaana halkan ku haynaa. Qaybahan dambaan usoo qaadan doonaa gunaanadkii. Waxaan rabaa inaan hal su-aal aan kusoo afmeerno oo ku salaysan ummadda Soomaaliyeed marka ay taariikhdooda dhankay doonto ha noqote ay dad kale ka hadlaan, aad bay u xiseeyaan, way soo dhaweeyaan, way ku faanaan. Laakiin markuu aqoonyahan Soomaaliyeed taariikhda ka hadlo, ma rumaystaan, mana aaminaan? Maxay tahdo soo koobaya arrintaasi? Taas waa iska caddahay oo waxa ay tahay mar kasta iyagu waxay aaminayaan horta qofkaas kale. Soomaalida waxaa ku dhacay waxa taariikhdoodii oo dhan ay usoo bixi weyday ayaa waxay tahay dil iyo jug sidii loogu hayay ayay bayga iyo waxay ku jiraan balaanbal ilaa hadda, inay balanbala leeyihiin iyo inay bayga dijineen iyo inay baqayaan iyo inay iyagu isqiimo tiraan iyay ku jiraan. Marka waxay aaminsan yihiin iyagu inaynu kor iyo hoos waxba tari karin oo dad dhintay yihiin. Niyadda marka qofkii afka kama dhahayo meesha maskaxda waxaa jirta conscious iyo subconscious. Marka subconscious-ka qaybta hoose ayay ku rakiban tahay inay dad yasan yihiin. Maadaama ay yasan yihiin waxba ma garan karaan. Maadigoo Soomaali xunaad waxaa ii sheegaysaa kuleeyihiin haddaad u sheegto.
ومشى سمعلو أيقمة مع هذا من التركي نبي أمام النقضاء أو مركو نك نبي النقضاء نك كواذا لتك على ما يبغى ولا كي ينادر كي لكن كاسع مرك ترى أو سمعلو هذا قب بدن أو كسر جاري تجعل الذي استبتشوك آه بعنا يقل لب يكسن يجي يبغى الدين هذا يسحسنان ترى مرو بالربع يستوي أما مرنا الربع يستوي كل كواذا يبغى قالي سيج من العادة كتير أنت أسمك أي تعي أم وحي ولي أي عاد جميس كي بحد بيت البيجي وحي أم سنجين من رجال لويس أو سكيج من إنكريس كيج من أماش استمر مرة أعتقد إن كل مشهد شيء كسته قالوا والله واحد مشهد بس كقاري بيجين لويس بقاري بس وهو مسؤول عادي على غلبة لكن هذا ترى ور لويس كان واحد أعتقد كم مخلين بو بوسرو بجاية ماشي وحبك ما أوجع أنا أقول على النية والنقانة وحينا أو بارنا ما كارونا يسنا يعني يعني أولاد بيجي عدكي كلا أتني بقى هانا كاسي رومي سنة يعني هذه كمر رومي سنة يعني وهي وحاب الله قلت لك قلت أنت عارف هذا اللي تفيجه أو اللي بنقده أو مالك الله بضعية اللي قلت لك قلت لنا قاتل من كيدي وناسين وهي هي أدي أدبا المسوطة أنت يعني مانت برلمش كيني كسل أسنا أرلمها صومالي دا دقن كوغا إيو وحيا وبدن أورنتي هل كان أدمانت aad ka heshayeen oo professor kii noo soo gudbiyay halka ayaan ku soo afmeeri doonaa doorka aqoonyahanka waa barnaamij taxano noqon doono waxyaabo badan oo kala runtii oo maanta uu ka dhawaajiyo aqoonyahankana waanu qaybahan dambe ka hadli doonaa professor adba ku salaamayaa wulisan kulayaa